Ah, d'où? Regarde ce qu'il y a.
شركه الصومنت تيليكوم waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya Beko waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir Jubaland Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed Beko waxay siisaa adeeg koronto oo dhameystiran dhammaan 17 degmada ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airport ka Aden Cade dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.